السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ميلو البواد جوكتان كلا واناكسن كسو دوادا دوني دا تواني فواد كلا سعوتان ورركي ودن بيا عالم كا إيا صومالي دا وحان هال كان يدين كسو قد بين دونا برامج كوبان وانوغا هاد اللي دونا دعدو ينكي وقوة ويناي ودن بيا ودن كا إثوبي قدو بدا عانسو قادان دونا نوحا كامي نقون دونا رنت اللي حرير تدقى لدا كسو دا وقويقا ودن كا إثوبيا إيا وليبا ديغان كا عنفرتا ودنا عاه وقوي بريا ودن كاسي sidoo kale to qodobada aan ku soo qaadan doono waxa kamida arimaha dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee wadamada caalamka iyo gudaha wadanka Ethiopia ba ka socda iyo wararkii ugu dambeeyay waxa kale to aan soo qaadan doona diyaar garowga dawladda federaalka ee Ethiopia ay sheegtay inay guluf culada TPLF ku qaadi doonto halka uu ku dambeeyay qodobka kale ee aan ugu dambeeyseen doono haya waxa uu noqon doona hadii uu rabi raali ka noqdo qoomiyada oromada oo maalmihii la soo dhaafay dadaallo kala duwan ugu jirtay arinta la xariirta in ay iska gado qoomiyadaha kale wadanka Ethiopia ayaa waxa ay gaarsiisay mucaawino dadka qoomiyada canfarta ee ka soo barakacay dagaaladii dhawaan wqooyiga wadanka Ethiopia ka dhacay qodobadaas iyo kuwa kale ayaad halkan ku daawan doontaan waa 5ta bisha Muharram sanadkuna waa 1443 Hijriya halka taariikhda miilaadiguna ay tahay 13ka bisha 8aad sanadkuna uu yahay 2021 ku soo dhawaada kuwaas iyo kuwa kale to oo faafasan sina shargaray muqaalkan oo la wadaaga asxaabtiina dawladda federaalka ee Ethiopia waxay wajahaysaa culaysyo kala duwan oo la xiriira dhinaca diblomaasiyada wadamada caalamka ayaana waxay isku dayayaan in dawladda federaalka ee Ethiopia lagu qanciyo sidii ay u sameyn lahayd wada hadal iyo wada xaajo dagaalkana ay u joojin lahayd kadib markii dawladda federaalka ee Ethiopia todobaadkan ay sheegtay inay guluf culadeed oo hor leh xoogaga TPLF ku bilaabi doonto ayaa waxa hadda soo baxaya dawladaha kala duwan ee caalamka oo arintaasi ka digaya una sheegaya dawladda federaalka inay dagaal dambe gelin mar dambe kooxda TPLF naarimaha hadda ka taagan wada hadal lagu dhameeyay dawladda federaalka ee Ethiopia dhag jalaq uma siinin warbixinadii kala duwanaa ee ka soo baxay midowga Europe jamiyadda qurumaha ka dhaxaysa Mareykanka iyo wadamada kale ee caalamka intaba midowga Afrika ayaa iyaguna dhankooda ku soo biiray iyadoo uu soo dhawaanayo kulanka ay dhawaan ku yeelan doonaan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia halkaas oo ay kaga wada hadli doonaan xaaladaha kala duwan ee mandiqada bariga Afrika muddooyinka u dambeeyay ku soo badanaysay iyo culaysyada soo food saaray ur goboleedka midowga Afrika oo wadankii xaruntiisu ay ahayd dhibaato weyn ay ka taagan tahay oo Ethiopia dawladda Mareykanku waxa ay Abi Ahmed iyo xukuumadiisa sidoo kale to u sheegaysa inay dagaalka joojiyaan arintaasna wada hadal iyo xal loo helo dhibaatooyinka iyo caqabadaha kala duwan ee taagan marka la fiiriyo guud ahaan sida ay xaaladda Ethiopia xilligan tahay dawladda federaalka Ethiopia laakiin waxay wadamada caalamka dhankeeda ku eedeynaysaa in ay iyaga keligood culays saarayaan dhinacyada kale ee dagaaladu ee ka wada Ethiopia oo qoomiyada Tigrayga ciidamadooda TPLF ay ugu badan yihiin amaba ciidamada ay hoggaaminayaan xoogga TPLF ee TDF la baxay in aysan ilaa iyo hadda wax isbedela dhinacooda ka sameynin iyagu xabad joojin hal dhinaca sameeyeen welina ay sii arbushayaan dadkii shacabka taasina aysan ahayn haba yaraatee wax loo dulqaadan doono loona dulqaadan karo waxay wadaa dhankeeda dawladda federaalkii xurufeysi iyo in ay wadamada caalamka ka gado tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayso dhinaca kale to ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia waxay wadaan dadaallo kala duwan oo aad u xoog badan oo la doonayo in wax laga bedelo gulufka colaadeed ee TPLF ay wadaan waxaana jira ururo kale to oo sidii aan hore idinku sheegnay dagaalka ku soo biiray laba urur oo kamid ah ururada isugu neceb ah oo ururka oromadu ay leeyihiin ee la yiraahdo UNACSHEN ayaa waxay warar ku sheegayaan in ay qayb ka noqon doonaan xoogga TPLF dagaaladii ay TPLF deegaanka amxaarada ku soo qaadeen iyagoo deegaanadoodii qayb ka mid ah lahaysa sababta ay ugu qaadeen dad badan ayaa waxay sheegayaan arrimaha siyaasadda indheendheeyay inay tahay sidii ay taageero uga heli lahaayeen UNACSHEN iyo maamulkooda si ay u noqoto dagaalka mid la ballaariyo culaysna lagu sii saaro ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abi Ahmed Ali iyo xukuumadiisa dawladda federaalkii waxay maalmahanba wadaa dhiirigelin kala duwan oo ciidamada militariga la siinayo
iyo ciidamo tababar kooban qaatay oo iyaguna dagaalka la doonayo in lagu biiriyo laakiin halka Abi Ahmed laga haysto ilaa iyo hadda dad badan ayaa isweydiinaya markay noqoto ciidamada militaryga waddanka Ethiopia iyo waxa ay gulufka colaadeed ee ay sheeganayaan mar walba ay waxba ugu qaban laayeen taasi waxa keentay amaba dad badani ay u arkaan isbeddelada iyo waliba goolaha kala duwan ee xogaga TPLF ay gaarayaan iyo magaalooyinka ay la wareegayaan in ay tahay in ciidamada waddanka Ethiopia aynan dagaalka gabi ahaanba u diyaarsanayn aysan rabin hoggaamin la'aan ayaa ka mid ah waxyaabaha eedaha u badan lagu soo jeedinayo dhinaca ciidanka marka la fiiriyo. Xoogga TPLF waxay halkoodii ka sii wadaan guulaha kala duwan ee ay ka gaarayaan deegaanka Amxarada iyo waliba Kancan Farta oo iyadana ay deegaano kala duwan u soo ruqaansadeen. Dadka shacabka ayaa barakac xooggan samaynaya kuwaasi oo iskaga soo cararaya deegaanada ay isla yihiin dhibaatooyinku armaydin ku qabsadaan. Waxaa intaa u sii dheer magaalooyinka deegaanka Amxarada ee bandooga lagu soo rogay cabsi TPLF laga qabo ayaa waxa iyadana dadkii qasab ku noqotay maadaama oo noloshu adkaatay dhaqaaquna culus yahay dadkana dad soo barakacay oo deegaanadoodii ay TPLF la wareegtay ay ahaayeen inay iyaguna sii fogaadaan oo ay ka sii barakacaan halkaasi magaalooyinka kaleeto ee deegaanka Amxaradana ay u barakacaan laakiin magaalada caasimadda waa deegaanka Amxarada ee Bahardaar lafteeda ayuu bandoogu ka jira inkastoo isu socodku uu qaybo ka mid ah habeenkii oo bajaajta iyo waxyaabo la mid ah halkaasi si gooni ah loo joojiyey. Xogaga TPLF waxay ka faa'iideysteen dowladda federaalka iyo weliba deegaanka Amxarada ciidamadooda iyo muddo maalmo ah oo dowladdu ay sheegaysay inay diyaar garow ku jirto xoogga Amxaraduna sidaasi la mid ah ciidamo tababarayeen oo sheegay inay diyaar garow ku jiraan waa ay ka faa'iideysteen waxayna sameeyeen tallaabooyin waaweyn oo deegaanna aada muhiim ugu ah ay ku qabsanayaan inta badanna culaysku hadda waxa uu saaran yahay deegaanka Oromada iyo sidoo kaleeto deegaanka Canfarta labadaasi oo dagaalka ay ku wadaan deegaanka Oromada laftiisa dad badan ayaa waxay leeyihiin dad badan oo la dhacsan arrimahan ayaa jira waana ta TPLF ay u doonayaan inay Oromiya Amxaarad dab dhex dhigaan dagaalkana uu wajiyo kala yeesho maalmahan soo socdaan arrimahaasi ayay TPLF ku dadaali doontaa laakiin waxaa hubaala weli halkeeda inay kasii socoto guulaha kala duwan ee xogaga TPLF ay gaarayaan sida ay sheeganayaan waxay sheegeen magaalooyin aada u tiro badan in ay la wareegeen oo ka duwan magaalooyinkii horeeto ilaa iyo 22 magaalo ayay hadda gacanta ku hayaan oo gobolka Woolo keli ah markii la fiiriyo Woolo zone gobolkaasi ayay ka haystaan magaalooyinkaasi iyaga ah. Magaalooyinka ay haystaan waxaa ka mid ah caasimadda deegaankaasi ama gobolkaasi ee Woldeya la yiraahdo iyo magaalooyin kale laakiin waxaa gabi ahaanba arintaasi beeniyay militariga dowladda federaalka Ethiopia gaar ahaan brigade 21 oo sheegay inaysan waxba ka jirin arrimahaas iyaga ah ee ay sheeganayaan TPLF magaalooyinkana ay iyagu gacanta ku hayaan dagaaladii u dambeeyeen jab weyn TPLF uu ku soo gaar laakiin sida ay sheegayaan warbaahinta dhinacyadan ka madax bannaan sheegashadooda marka aan fiirino guuluhu ilaa iyo hadda dhinaca TPLF ayay u badan yihiin wararka soo baxaya iyo xogaha kala duwan ee la helayana dhinacaasi ayay u badan yihiin laakiin waxay diiradu hadda si toos ah u saaran tahay barakac baaxad leh oo ka jira sida warbaahinta qaarkood ay tabiyeen warbaahinta Al Jazeera oo qaar ka mid ah goobaha lagu barakacay tagtay ayaa soo tabisay dhacdooyin iyo muuqaallo aada u foolxun oo dad tabaalaysan oo dhibaatooyin kala duwan wajahaya dadka Ethiopiana markii la fiiriyo dhinaca ee barakaca kuma soo kala hari karaan sababtoo ah waa dad danyara waddanku markii horeba waddan sabool ah oo dadkiisu danyar ahaayeen dadkii saas ahaa meelihii yaraa ay wax ka helayeen hadday kasoo barakacaan noloshu way adkaanaysaa. Qoomiyadda Oromada waxa ay bilowday inay caawiso dadka kasoo barakacay deegaanka Canfarta. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta Oromo Soomaali u daris la'aa dhibaatooyin kala duwan ay ku dhaceen oo Canfarta lafteedu geysatay ay dhinaca kaleeto u caawinayaan. Taas macnaheeda iyo waxa arrimahaasi sababay dadka siyaasadda ugu jira Soomaalida deegaanka ayaa laga rabaa in Oromo iyaga oo weliba xisbiga barwaaqana ka mid ah aadna u taageeraya Oromo oo daris liyaha ay Canfar uga sii gudubtay halkaana ay dhaqaalo iyo ee raashin aad u tiro badan oo ilaa iyo 7 milyan lagu sheegay qiyaas ahaan ay halkaasi gaarsiiyaan waana mid gudaba oo u ooli doonta cid kasta oo maanta
waxay kasbato amaba sida ay qolada kale to dhinacyada janibkeeda uga jawaabto la fiirin doono guud ahaan marka la fiiriyo xaaladda ka taagan xilligan waddanka Ethiopia gabi ahaanba dawladdu dadaalada ay wado waa in ay dagaal guluf colaadeeda bilowdo laakiin kuma aysan guuleysanin labadii maalmood ee la soo dhaafay dhaqdhaqaaqyo dheeraada oo ay sameeyeen welina gacantu waxay u taagan tahay xogaga TPLF laakiin lama ogaan doono halka ay arrimahaasi ku dambayn doonaan iyo sida ay xaaladu noqon doonto culayskuna maalinba maalinta ka dambaysa waa uu sii kordhaya tan iyo kulanti dambe waa baahda dunidooda ila nabadgelyo.